ninkaan masaajidoo dumbiyey oo guryaha naga baabi'iye mowlaca naga xaaqay ilaa hadda oobabuurtaan cabdiaata dawladda nagu wato oo marna dowladda iska dhigaayo oo marna iska dhigaayo nin qawiil ah anaga mana booba karo hanola sheego dawladda d waa ka qaban karan hanoo sheegto almin hanoo digto dhulkan reesha cabdulaah ayaa iska le mowlaca ku yaallo masaajidaa ku yaallo ceelal wixiioo dhan woanaga jijibiyey afaraatan saac woo imaadaa dhulkan kalo darbiyada ahana reer shek cabdulahiwa gateen si sharciugatenqoyska reer sheekh cabdulaahi ayaa ka cabanaya shaqhsiyaad u isticmaalaya awood dowladeed kuwaasi oo doonaya in ay ka boobaan dhul ay ku leeyihiin inta u dhexaysa xerada turkisom iyo warshadii sifeenta batroolka waxaana dhulkan loo yaqaanaa baqdaad waxaana uu ka tirsan yahay degmada dharkenley ee gobolka banaadir ibraahim sheekh cabdulaahi oo ka mid ah dhexaltooyada qoyska reer sheekh cabdulaahi ayaa sheegay in dhulkooda ay duulan kusoo qaadeen شخصيات ونشاتي دولدات وحنا وتل مامين كان شرعي يسوي صباحي كل سجال بقول سديتني لحدي ما شان وحاول دعوت دعوة عنك قبنا نن محمد عبد القادر جامع عبد القادر محمد جامع نن اللي يراه أو ما أردت أدي إلى كروي هاي نقول كان هاي رش عبد الله هذا هاي أنا جا إبراهيم عبد الله ليرا ولا كي ويش عبد الله تذكرنا ولا لهن وايد waxaan rabnaa cabduqaadir maxamed jaamac dhulkeenna iyo nafteennaba handadaad ayuunagu haayaa dhaxal nala ma leh wax naga dhexeeya ma leh ninkaas awood shaata dawladeed ayuu noo sheeganaa ciidan ayuu wataa taleefonoo gurug nagu handaday meeshaanna ciidanu la yimid waxaan rabnaa dowladda soomaaliyeed madaxweyne xasan sheekh ra-iisul wasaare xamsa duqa magaalada madaale taliyaha qeybta dharkeenley booliiska dagdoomiyaha degmada dharkeenley xundubey intaba dacwadaas <muchos> waa gaarsiin inay ogaadaan ninkaana awood ayuu sheeganaa dil iyo dhibaato aydi geysanaaha uu yidhi waxaa raba hadda ay samayn weyseen wax naga dhexeeya male wax maal aaday adduunya maysano taliyaha gobolka macaalimahdii ayaa shaqadii iyo dhulkii a inaana tegi karin dhulkeenna soo sheego maanta soo amre marka shaati dawladeed annaga nalooma isticmaali karo dowlada waa dadka waa u siman tahay xaqudaa usiman tahay macalimahda asousei amar soodhiukaamaa maqabsan karaan waa aladulkaasn anaga askaleh dukumentigaas ayuu leeyahay oo siyaad bare ooieeiyo anagaa ku dhalana walaalkaa ku dhashay w dadkan iyo darbiyadan u jeedana maga reesha cabdulaku baxay waxaaeeacabdulaegada ma soogeli karaan barana meel naga soo gala male xoolo anaga aan ka qabna male annaga sheeqaa loo bagaa nala yidhaa meeshaanaan ku dhalannay dhulkeennaa jognaa baari dhibaatunugu hayaa in muddo nagu wadi maanta markai ugu dambaysa taagan tahay inuu nasoo adeegsado shaatta dawladeed uu yaha dadkaas ha laga joojiy shaqada annagoo nala weydiin annagoo nala dhihin dhulka maleedihiin masmalin dacwada aan furanna ee taallo degmada dherkenle wada jir waxaa rabnaa maanta waxay ka bilaabato ninkaas ninkii qacanqabashadiisa iska leh hanuul kushartiro wax allo wixii ma aragta reer shekcabdullaahi soo gaarana asagay aaba leedahay aandadaad wax logoo qaadi kara male waxaan rabnaa madaxweynaha sharafta leh xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisal wasaare xamsa mar labaadaan ku celinaa iyo duqa magaalada madaale in arintaassi deg deg ay u soo fargeliyaan dadka masl adya qofka masuula haduu yahayna waxaa la rabaa inuuga xubsado nabadoon caraaye iyo wiil adeer la ah ilmaha sheekh cabdulaahi ayaa dhankooda sheegay in aan la aqbali karin <imitation> in shaati dowladeed lagu qaato dhulka reer cabdulaahi waxaana fariin ay u direen madaxda dowladda iyaga oo codsaday in laga qabto dadka boobaya dhulkooda haddii kale loo caddeeyo in aan waxba laga qaban karin mowlacan annagao siddeetan iyo lixdii iyo siddeetan iyo toddobadii iyo wixii ka sokeeyey iyo ilaa sagaashan iyo kowdii intaa joogna annaga meelya yaqaano oo ilaa dalka iyo dibaddi laga ogahyo waaye nin haddii shaati marba shaar soo gashirayo oo imaanayo waa dhibaato waxaa dawladda ka cosohaynaa madaxweyne a am xasan sheekh maxamuud waxaa ka cosehaynaa madaala waxaa ka cosehaynaa ab cabdi ams xamsi waxaa ka cosehaynaa wixii maamulka oo hay-adaha oo dowladda ka tarsan o dhan wa waa usheegenaa waxaa u sheegeynaa gardaro haddii laiska ceshi karo alaska ceshio hadi sidii sagaashan iyo koowad ay tahayn anaa bishiya hubeysa o qoryahaasta ay tahayn hanala cadey yaaala ajaagaadaeo jianninamaaajioodumbiyey oo guryaha naga baabiiyo mowlca naga xaaqay ilaa hadda ooabuurta cabdi dolag marna doaa dhaayo o marna iska dhagaayo nin qawiil ah anaga

ninkaasoo garab ka haysto taliyaha booliska gobolka banaadir macalimahda aran saacna nagu handado inay qaraabe yihiin oo u xalaaleynayo dhulkeenna marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka banaadir waxaan ka codsanaynaa taliyaha booliska sulub waxaan u sheegaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya taliyaha qeybta galbeed أستغنى وشجع إن أولال كان معلم هذي وحوكيل سدح مليون إنك وقبل كان بنادر كنغل عبد القادر محمد جامع كل مدح وما أهان ما أنت دول كان أفر لا تنسى وعوتا باورت ملتيري جا هي ملكي الدولة درتيد أمد محمد جامع دول كان عبد الله يا مولع كويالو مساجد كويالو عالل وحيوطن ونجي جيبي افر لا تنساو امادا كان كالو دربيدا هانا رشا عبد الله وغتن سي شرعي كوغتن سي ذا دردد و ها اصنعنا تاليا ها غابتا غالبات نكاس و هاكا اصنعنا ينو بنانكا كامر و دولكا دول ساس لوميشو و ابدو غدرو جوك ابدو غدرو جوك دور كاس نغمر دول كان سديتنا اللي حد يا لشر عيي حد ميا ضربتا إن شاء الله كل أنا وحنا هاي دوت شعبة وحنا كتير سنة هاي دولة دا لا ما أمني جا قدومي يا محكمة دا جبل كبنادر لما ده حن إن أرنتاس يسو فريق ليان ونكاس بنان كنا لغمر سيو زكريا أحمد موسى تي في كشبله مقدشو انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رسيف راي كجران انكبدن افر كون او كانال يبقو لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه